وردك دغو هاد نسو غاري ايا شيغي ينو مارين تي لباد او حرير او دغال تو ساكا سعود تولا دا قولاچي يون تاو دا حيسة دغم دا بابلي دغال كانو بلو دي سرادي سبح ساكا ايا لسكوا دك سنة ياهوب کا علوس يما دا فيع دا دواق الرساس تا ايا لغا مغلا يا قودا هان ديگا ندا كو حيرنا اكو دغال كو كسا عدو كوبچوغو ياشا اكاسكو سوغن ايا نور شيغي ينو دغال كو كسا عدو تولا ياشا لكالي هرد الدين تو iyo aaga kale khasaaraha dagaalka ayaa aad u fara badan inkastoo aan lahayn intirada rasmiga ah ku dhimatay dagaalkan maanta dagaalkan ayaa ku sii fidaya deegaanka horle iyadoo u dhaxay ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa oromada labada deegaan ee Soomaalida iyo oromada ayaan wax heshiis ka gaarin colaadan inkastoo maalmihii u dambeeyay ay wada hadal ka socdeen magaalada Harar kuwaas oo wali wax natiijo laga gaarin barakacayaasha qolaji ayaa wajahaya xaalad quusa kuwaas oo wajahaya colaasoon noqotay oo loo leeyahay xal waara dagaalkan ayaa salka ku hayay kadib markii deegaanka oromada uu ka cadhooday keelaga deegaanka Soomaalida canshuuraha oo la geeyay inta u dhaxaysa qoloji iyo baabili deegaanka oromada ayaa ku doodaya in kontaroolkaas dib loogu celiyo karaamar dhow ah nawaaxiga magaalada Jigjiga si kastaba ha ahaatee dagaalkan maanta ayaa mid aad u culus hubka iyo madaafiicda ayaa hadda laga maqlayaa guud ahaan deegaamada ku xeeran aagaas wefafaayna ka soo kordhana waxaan la wadaagi doonaa wararkeena dambe hadduu ilaahay iraado bishaaro bishaaro guud ahaan bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida gaar ahaan deegaanka soomaalida waxaa la ogeysiinayaa in magaalada Jigjiga la idinka furay shirkadda Diyaar Real Estate oo ka helisan iibinta baabuurta kireynta baabuurta iibinta dhulka iibinta guryaha iyo qaybo kale oo badan xarunta shirkaddu waxay ku taalaa xaafadda Ayirdagax isku iska laamida cusub iyo wadada aadda hospitaalka Ayirdagax wixii faafaahin dheeri fadlan kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran ballanteenni waa Diyaar Real Estate.